wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta dawladda Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabatay kulanka isku dibidda ee u dhaxeeya wasaaradaha dawladda Jubbaland. Kulankan ayaa waxaa si rasmi ah u daafuray agaasimaha dawladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland waxaana madasha goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka kala socday wasaaradaha dawladda Jubbaland. ujeedada kulanka ayaa daaranaa kor u qaadista wada shaqaynta iyo isku dubaridka dawlad wanaagga iyo adeeg bixinta bulshada deegaanada dawladda Jubbaland. محمد عدو أحمد أقاسمها الدولة هوسة وزارة أريمها جودها دولة جبلان يعني سر رسمي كلن كودافري. شر حتى باللعبان أيو لقوا مجاعبة interministerial coordination meeting شركو أوهر وحول لسنا جلسنا شري أما أقابسنا قاب صدح بالله أركتيال نكسر فلي حقنا ومركز الشركة هراء دعاية wixii ka soo baxay ayaan ku tabaqnay in shirkan la isla qaatay inuu noqdo shir bilaa oo bil walba dhaca ilaa iyo bisha December ee sanadkan December kadib insha Allah arki doona qaabku noqon doono saddex bilood la lagu celin doona ma bilihii uu ahaanaya laakiin hadda waa shir bila design gareysan ama u qaabaysan la doonayana hay'adaha dawliga ah ee Jubbaland in ka munaashaqoodaan wixii caqabada oo jira ama dhaxdooda ahaadeen oo shaqo ahaan ahaadeen ama xagga programmatiga shaqooyinka ama programmada socdo oo ka socdo dawladda Jubbaland dhaxdeeda degmooyinkeeda kala duwan caqabadaha jira sidoo kale fursadaha ku geedaaman programmatigaas ama mashaariicda fulayaba marka mar waliba caqabad kama suusho markii shaqo socoto ama shaqooyin ay socdaan marka shirka marka wuxuu diiradda saaraya maxaa caqabada ah maxaa fursada ah oo haysanaa sidoo kale mashaariicda kala duwan in la isla wadaago information sharingka uu xoogeysto sidoo kalena isku duwidda iyo habeynta iyo qaabeynta iyo kala warqaadashadu ay xoogeysato marka shirka intaas horta daaran yahay oo asal u ah shirkan bilaha ah waana shir dawladdu u dhaxayso ama hay'adaha dadka farsamo yaqaanada in ay iska xog wareystaan ka munaashaqoodaan mashaariicda socoto kuwa pipeline ku soo jira ama soo galaya kuwa hadda la wado kuwii dhamaaday wixii laga bartay waxyaalahaas oo dhan baan rabnaa inaan isla eegno insha Allah wasaaradda arrimaha gudaha saddexdeeda laamood ugu waaweyn qaybta xasilinta iyo qaybta dib u heshiisiinta iyo qaybta dawladaha hoose intaba waxaan soo bandhigaynaa wixii inoo qabsoomay waxaan wadno wixii markaas ku soo jiro wadooda ku soo jiro oo la doonayo in ay ka hergalaan degmooyin kala duwan ee Jubbaland intaas markaan isla eegno insha Allah waxaan ka dhageysan doonaa wasaaradaha kala duwan sidoo kale presentation aan ka dhageysan doonaa oo soo bandhigi doontaan khaasatan hay'adaha service-ka bixiya ama adeega asaasiga ee shacabweynaha Jubbaland loo hayo aan ka dhageysan doonaa insha Allah khaasatan wasaaradda arrimaha wasaaradda waxbarashada wasaaradda caafimaadka wasaaradda biyaha iyo hay'adaha kale oo la halmaala ee soo galaya daladan interministerial coordination-ka soo galay oo hadda maanta meeshaan fadhido marka shirkeenu intaas buu daaran yahay soo dhawaada waxaan filayaa inaad qayb ka aheedeen shirkii hore ee bishii hore aad qayb ka aheedeen kanna saas u soconaya ilaa December ba markaan yaan dib oogis ku sameyn doonaa wuxuu noqon doonaa shirkan laakiin hadda shirkan waa shir bilaa